السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمان صاحب هذا كحر الكوري ديجيتال أكاديمي. صلى الله وشاء وانا بحان كوكو دجيرني مادة دا اي سي تي كي فصل دكسيك سري فصل دكسيك فصل دكسيك دحا ايو سي قود برشادة كمبيوتر كا ايو اساسيات كي سونا ميستران عاكم جرنا كورس كيني دا كمبيوتر اما كمبيوتر كا او دا ميستران اما دا كمبيوتر كمبيوتر يسين oo aan tixraac weyn u ahaa bogeyna fasalka form 1 casharkaanuna waa casharkii saddexaad. Idan insha Allah bidni la baari saddexdan qodob hortada ka muuqata ee casharkan ku fargareyn doona hadii la yiraahdo ogaan waxa la fiiri doona bidni la baari change ina bedelna desktop icons waxa ba desktop ka saara inaan view qaabka loo arkay wax ka bedelno en inaan soo weyno minus inaan yareyno inaan macnaha saxsoono sidoo kale en si auto arrange ama hadii lagu si automatic loo arrange garay karo oo macnaha oo arki doona hadii la yiraahdo icons kinis ku kala baahin hadii shaashada computer ka balse ay arrange si automatic isu arrange garay inay isku habayaan isku aad ku ay way saxan ee sidoo kale inaan hadii la ku run yahay aan muujino ama aan hide ku sameeyno desktop icons level code aan qarino صدح قول بين الليل باري أيان بين عشرة دحيس أيان كل ما يصدقنا بين الليل كريم هذا بس شو دو and practice بدل ما باهن تاي كورس كان أو كلام كذا أتقاعد نسي and عشرة كين هو راح كيسو هل دي نيو لبات ديسك توب كان وحياة باهن هرسنتال بار كان وحياة في رنك صهاد منك بس وجيت كمان تعود صعنا حتى هاي these icons on the desktop سيدنا ولا معاملنا how we did ugu horeyn qodobkan koowaad aan ku hormarinaa ah inaan ka bedelno view-ga ama qaabka loo arko icons-ka wax ka bedelno icons-kan just waxa mudan inay yaryar yihiin oo ay fog yihiin and marka aan u baahno kala tusaale inaan hadii la kuri aan soo inaan u baahno meel banaan tagiisa oo kumbiyuutar ka mid ah yani same meel blank area ayaa tagiisa so go to blank area oo jeeda I'm blank area blank area banaan halka ma network isku mar fanaysid meel adoo application ama haday la kuura icons ah waxyaabahan saaran desktop ka adoo kulkiisa joog mar fanaysid you'll go waxa aad ima doonta markaas meel banaan ah ima doonta kadib meesha banaan hadaysa right click marka tiraado you will get a lot of options arki doonta these options waa badan yihiin optiona fara badan arki doonta idan markaan right click iraado optionada waxa ugu horeeya arti view ayaa ugu horeeya view markaan kor tago hay soo baxay aragta options kale ay soo baxay ama hadii lagu drop down menu ay soo baxay kale balse hadan ka kaco ma soo baxay maana marka waad tul tagaysa click ma kuma seenaysid aad click ma seenayo da fiirisid kali waad tul tagaya kadina dhanka bidix ayaan u raacaya hadan meesha arad saddex qodob ay u jeedaa I think hadan soo dhaweeyo saddex qodob saa soo dhaweeyo aragta large icons medium icons and small icons hadda marka key saaranta calaamadu hadda ay joogan waxay joogan small icons look here small icons halka daarad hadda waxay joogan small icons hadda oo baana large icons ka aan ku dhufan doonaa mar aan ku dhufto fiiri icons ka dhammaan shaashadda ay qariyeen da aragto dhammaan shaashadda ma ay qarshe hadii marka shaashadan ka qariyeen saano kale ka noqdaan waxa laga yaabaa inaa u baahato to reset ina reset ku sameeyo dadka baata laga yaabaa soo daa baa tahtigiisa meel bana anything meesha doonta aato in here is a blank area blank area blank area blank area so waxa loo galin kaliya on this icon is loo galin as right click tirada laakiin blank area tigida kadina right click ga leedahay is la sidoo kale ku soo dhawayo tagina view markaan tagna halka doonta halkan medium icons hada medium ku dhufto what will happen hadii doona waraqta xoga internet ko weeyeen oo markii hore saane ahaayeen markii hore waxa ahaayeen small icons la badana waxa karignay large icon means al balari hadana waxa karignay medium icons okay hadii waxa jira xilli qaan shortcuts in goona loo bartay ku fiican yihiin balse shortcut ka ilayeen hortooda ku yaala hadaa erkan fiirisid arkaysa control plus shift plus 2 waa dadan iraado hadaan taabtaa da control shift daara control shift plus 2 hadaan gaado waa weynaa doonaan okay sidoo kale
هل عمرو فنو اتت ما ادو حركه دونتا حاكو قرن بلا 3 كونترول شيفت بلا 3 هذا اسكت ده كان فرح كان على كنترول شيفت بلس 3 وهلا جي دونا ميديوم ايكون سالا جي دونا هذا انا بلس 4 نا هلا جي دونا سمول ايكون سالا جي دونا كان عندي دونا 2 3 4 عافيه اوبشن كواد اه ان ديسك توب تشينج فيو اس من وحكي بدلنا ina shaqadiisa qabna rajaynaya option kaas ugu horeeya ee waxaan ugu xiga loo yaqaan auto arrange iminka da fiirisid qaybtan waxba ma yaalaan wax yaala ma laha wax icon ma yaalaan minis way banaan tahay marka lacala computerkaaga sidaan oo kale inuu yahay ayaa laga yaabaa inuu computerkaaga isku dhexsaadiyaa oo inta application ay yaalaan meelaha location ka yaalaan oo rashada lan ay ka buuxdo oo sidaan wax ka yihiin ayaa laga yaabaa like this wa drag and drop ku jiidi kartaa jiidi kartid sidoo kale waxa laga yaabaa inaad drag and drop ka aad rabin oo drag and drop ka ina xirtaad u baahan tahay kala option waaye ama shaashada aan isaan kaaga filqsan yiin wax badan ka dhaxyaala oo qofku wuxuu baahan karaa inuu iska arrange gareeyo waxyaabaha noocaas ah ama wuxuu rabaa drag and drop ka inuu iska xiro oo waxaan la daraagay la jiido iska xiro xiro marka meel aan tagi doonaa sidoo kale بلانك يرين تيجي دونا كليك رايت كليك رايت كده مرة كل فتحت تيجي تدا فيو حدان زوم ان انزل سمايو لوك يا ما على كل فب ما على بنا كل فب انت مركا يا ماذا هل كان حارك تاني كو قرن تاع اوتو ارينج ايكونز اوتو ارينج ايكونز سو هذا تشيك يا مسارة هديك تشيك سارة اللي معاكو قرا لها I will see how the check saranta wax arki doonta dulsi wax arki doonta daily ku riyaad tick icon arki doonta ama tick symbol kaas arki doonta oo saaran doonta xaga saaran doonta so hadii aad wax aad rabto icon iska inay out unrigid ku noqdo you need to check this ana hadii option kana check saarta u baahan tahay marka hadan check saarada wixii kala daadsana meesha ay kooda noqdeen marka hore ima saarayn oo waa kala fogfogeeyay sidaanay meelaha igu kala yaal yaaleen sida ayuu tusay taa intaan aan qaado hal mar inta xagga aan geeyo saan iga ahaayeen uma baahnaa saan la sameeyo haddii aan u baahnaa right click aan dhigi doonaa waxaan tagi doonaa auto arrange icon tick saar doonaa tick markaan saar meesha uu soo noqdoonaa I can't able to drag this icon on a small area inaan adeer la kuriya is aan adeer la kibit area aan ku jiido waan soo jiido ma anfici doonto macnaha ma yeeli doona kooda marka you can't drag this icon meel banaan ma geeyi doonto marka lama geeyi karo lagaan wadi karo hadduu qofku isku deextaa inuu jiido intaan ma tegi doona macnaha okay and waxaan ugu xiga qodobkaas aan kasoo dhamaanay qodobka ugu dambeeya waa show hide desktop icons inaan qarinno dhammaantood meesha ka faaruujina ka banayna u baahan tahay waxaan doonaa right click aad iyo aad u fiiri weli waxaa jira option kan view halka markaad taado hoos markaad taado meeshan waxaa ku yaala object saaran tahay show desktop icons show desktop icons means soo muuji hadda saaran hadda macnaheedu way soo muuqdaan option kan hadda aan checkta ka qaado disable aan ka dhigo maxaa dhici doona look here marka you will not see any icon on the desktop icon desktop ma soo sponsor for doona faruq noqon doona nothing niyad hadii aanu baahan soo celiyo right click view show aan tag ma saaro sax I will take it tag markaan saaro all icon is will restore here marka and I think in as far as dad aan qodob oo aamid in view ga icon soo baxayna aan bedelno medium iyo haddii la ku roon yahay iyo large iyo small aan ka dhigno iyo inaan sidoo kale haddii la ku roon yahay aan auto arrange ka dhigno haddii waxyaabaha aad u kala fafahay meelaha ku daasanayeen inaan si automatic u arrange garan isugu aadino qodobkeena kale oo ah inaan ayaga dhamma meesha iska qarin hadaan u baahan aan soo bandhigno so and abila ajrkeena intaas hadafkiisu ahaantay waxaan leeyahay inshaallah see you next lesson inshaallah